وفتقا اسوغو تشري معامل كقوبل كمدغ يسيدو كلي مسوليين كسوغتي هيا دا اي ارسي وكمي دا هيا دا حسما فالي كشغي دالكا ايا ماان تي سوغ غاري مغالا دا قلن صور اي قوبل كقلقدو دا برتمحا سوماليا حالكا سوكمي دا ديگانا دا هوسما دا دورود قوبلات كا سوماليا دا قل مدغ بليه لسو دافنا اي كسو يري سي حالا دا بنا دا نمتي وقود درنيد او لحر رتدين عافماتكا وفتقان ايا وحا مغالا دا كسو دووي معامل كا ايا وح غراتكا مغالا دا قلن صور اي قوبل كقلقدو وحين المسؤولين تكسر عليهم معاملك الجبل كمدرج يسدوا كل هاي الدا أي أر سي فافين كسيين حال ضع بين هذا نما الكشرة مجلة الجلنسور يدقن هذا هوسي ماذا وفتقنا يا كرمير كده كتري إسبتال كمجلة الجلنسور علاش بيها اللي قعب وكويا اللي مجلة يسدوا كل حريها بركع وكويا اللي مجلة الجلنسور الجبل هج الجدود أحمد محمد الشير قادر قدومي كحين كمعاملك يمالد معاملك الجبل كمدرج دولة جبلات كسوماليات الجلمدك يا تلفيشن كقرن كسوماليات كرمير ككذب شر شر هذا قبتي وحنا فافين كبحية حالة كشر تام مجلة الجلنسور الجلنسور وحن كبوخني سدع علاش وكله isbitaal weyn oo deegaanka sameystay oo aad iyo aad u baahad weyn oo dhor qobad dhar qaybood ka kooban aan waxaan kala booqanay ADBCO aad iyo aad u liita oo yiri 6 sano ayaan meesha deganahay waxa ayada oo na soo booqday ARC oo na sameysay ma ahan muxuu ahaa biyaha iyo biyo noogelisay meesha noogelisay 6 bilood hay'adaha meelaha yimaada iyo injiyoyaasha deeqbixiyaasha ah waxaan leeyahay deegaankaas ay dibiiskaas ku yaala Galisoor inaad dadkaas masaakiinta sida ay noo sheegay 6 sano ka hor waxay ka soo qaxeen qalaafe ayagu ay afkooda nagu yiraahdeen qalaafa ka soo qaxnay dhahayn 6 sano musqulahaas musqula iyo muxuu ahaa iyo biyo gelin ARC u sameysay ayay ka sheegteen wax samafal ah gal gudoodna waxa ay ku leedahay Galisoor inay hesho gudoomiyaha gobolka ana matalaadiisa ku hadlaya maadaama gobolka mudug gobolka gal gudood loo sameeyay gudoomiye gobol gudoomiye magaaladan ina soo booqato surveyn ku soo marto deegaamadana waa ka cusanayna annaguna maadaama samafalayaal aan wadnay waa soo gaarnay waxaan cusi kaaganahay magaaladan waxay ku taalaa meel bartamaha ah Soomaaliyo dhan hantideed iyo guriyeeda ku yaala inta soo wada soo gasha wa meel tarjisi ah oo caalami ah marka waxaan leenahay baasha cala xashi raadiyaha iyo TV-ga qaranka gelin